xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta oo Sabti ah inay u codeeyaan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa ka soo horjeeda madaxweynayaal, ra’iisul wasaareyaal hore oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheikh Shariif Sheikh Ahmed, iyo Xasan Cali Khayre. Waxaa kaloo ka soo horjeeda siyaasiyiin, xildhibaano, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha hore ee NISA Fahad Yasin Xadidaar ayaa tallaabadan wax looga beddelayay dastuurka ku tilmaamay qorshe ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka oo lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Qoraal kooban oo soo saaray Fahad Yasin ayuu ku yiri sidan: waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hadal taariikhi ah oo xiriir la leh mustaqbalka dalka, waana shirqoolkii ugu halista badnaa iyada oo la adeegsanayo maskaxda iyo gacmaha mas-uuliyiin haya xil qaran. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer isku dayday shirqoolkan ayaa heshay fursad dahabi ah, waana in dalka Soomaaliya la geliyo qalalaase iyo burbur uusan kasoo kaban karin muddo dheer. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqo ilaa uu ka gaaro heer uu burburo, gobol walbana loo dhiso ciidan u gooni ah. Xaaladdan oo ciidanka qaranku ku sugan yahay maanta, qofkii xog ogaal lahaa kama qarsoonaa. Wejiga labaad ee qorshaha Imaaraadka waa in la burburiyo xarigga isku haya siyaasadda dalka, waana dastuurku meel gaar ah oo haddii dastuurkan meesha ka baxo, waxaana diyaarsan laba ka mid ah maamul goboleedyada dalka, cid walba oo laxab ku haya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa maanta saaran waajib wadani ah oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa shirqoolka halista ah, jiritaanka iyo wadajirka dalka. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska, ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka, sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.